هدي عدكو عصب تاه كنال كينا فضلا سبسكرايب له وابا وحا تشيري تشيري نين لها لبحاس وحين اوكالا دالين لبا قبدوت قبدها وحا لك الأورنجيري عبلا يا عمبرو لبا دا قبدوت وحا عقلي بدنيت عبلا وحي لجوغب با نصيب درو وحا قيريوتي عبلا هو يديد ايدو ير عبلا دانتا وحي كو كليفتي إني لنولاتو ناكتا عبهيد قوو عبهيد باكحي و اوغي تاركي ايدادت سي او لنولاتو عبلا يا عمبرو والبا قبدود او اسو اساقة حسايا شاي عبلا باكوري مديدي وحي لكولنتي لباتوين آد او بادن وايو ناكتا عبهيد قوو مجعلين عبلا او وحي او مسيري جرتي قبد ايدا eedada waxay ahayd qof aad u xun sida daraadeed waxay hoosha guriga oo dhan ku qaban jirtay ceebla ayadoo qeylo iyo canaan u raacinaysa maadaama reerku ahaa reer iska liita oo aan xoolo haysan waxay siin jirtay ceebla cuntada ay gabadheeda soo reebto mararka qaarkood waa ay dili jirtay oo garaaci jirtay ceebla marka ay nafta u yaabto dhulka ayay jiifan jirtay ayadoo oynaysa oo oranaysa hooyoy cuntadaydii reeb reeb sariirtaydii dirin wixii la joogaba labadii gabdhood baa hablo waaweyn oo gaashaantiyo noqday maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday in boqorka wiilkiisa loo dhigo xaflad weyn xafladdaas oo ah in wiilka boqorka qaangaaray uu raboodayna inuu guursado gabar boqorka ayaa amar ku baxshay in dadka xaafadda oo dhan ay ka soo qayb galaan xafladda qaas ahaan gabdhaha si uu wiilkiisa ugu doorto gabadha gabdhaha ugu quruxda badan ceebla ayaa maqashay xafladdii oo jeclaatay inay ka qayb gasho balse nasiib daro waxaa u diiday eedadeed waxayna ku xirtay sanduuq guriga dhex yaalay xil uu ceebla aabaheed ku maqnaa xigaaladiis oo meel dheer degnaa eedadeed waxay bilowday inay gabadheeda u labisto oo u diyaariso xafladda waxayna u xirtay dhar wanaagsan oo aad u qurux badan si uu wiilka boqorka u doorto gabadheeda markii xafladdii la wada imaaday baa gabdhihii xaafadda oo ay ku jirto cambaro meesha lasoo wada istaajiyey wiilkii boqorka oo aad u qurux badan baa durbadiiba soo baxay oo bilaabay inuu ku dhex wareego gabdhaha xafladda imaaday oo dhan si uu ugu xusho gabadha noqon doonta xaaskiisa nasiib daro wiilka boqorka kama helin gabdhaha xafladda imaaday dib ayuuna ugu noqday aabbihiis isla markiiba boqorka ayaa amar deg deg ah ku bixiyey in guri kasta oo xaafadda ku yaala la tago oo la baaro lagana soo baxsho wixii gabar ah oo ku haray askartii ayaa isla markiiba xaafaddii dib ugu laabtay oo bilaabay inay guryaha baaraan guryaha guri ka mid ah ayagoo baarayaan ayay waxay maqleen cod qof dumar leh oo heesaya oo ka soo yeeraya sanduuq yaalay guriga kuna heesaya ceebla sanduuq ku jirtoy cambara banaanka joogtoy ceebla sanduuq ku jirtoy cambara banaanka joogtoy askartii waxay dhegaysteen waxay gabadha ku heesayso waxayna fahmeen in sanduuqa qof ku jiro kabacdi way ka soo saareen waxayna noqotay gabar aad u qurux badan isla markiiba si deg deg ah ayaa ceebla iyo gabdho kale oo laga soo helay xaafadda ayaa la keenay xafladdii boqorka wiilkiisa ayaa mar labaad soo baxay oo ku soo kor wareegay gabdhaha xafladda ka soo qayb galay nasiib wanaag wuxuu ka helay ceebla markay ishiisa qabatay buu la yaabay gabadha quruxdeeda markiiba intuu soo kaxeeyey ayuu dhar qurux badan siiyey una soo labisay kadibna wuxuu isbaray gabadha iyo reerkiisa wuxuu u sheegay aabbihiis inuu ka helay ceebla uuna doonayo inuu guursado
wiilkii boqorka ayaa sidaas ku guursaday ceebla, waxayna noqotay reer boqor. Daawade ku soo dhowow kanaalkeena Faa'iido Media. Haddii aad ka heshay sheekadan ama ay jiraan sheekooyin kale aad jeclaan lahayd inaan kuu soo gudbino ama u soo sameyno sida middan oo kale, fadlan noogula wadaag qaybta komentiga. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe deh gambaleelka ama notification-kana fura si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada sheekooyinka xikmadaha waaweyn leh ay Soomaalidu ku sheekaysato jiilba jiil u soo gudbiso iyo kuwa kale oo xiiso badanba. Like iyo share iyo commentina hanaga hilmaamin.